walaal wax soo saarkeena aad iyo aad ayuu u liitaa waa sida hadeertaan kawaanka u jeedid gaaridan u jeedid malaay ay noo keenaan wax soo saarkeena waxa dhulka dhigay bil ramadaan la soo gaaray aadoo bil ramadaan la soo gaaray ayaa xoogaa wax soo saarkii badda oo aad iyo aad ayuu dhulka sii dhacay waxaana midaas sababay malaay dari ayaa jirto oo malaaygi markii loo baahdo badeena aan laga heli karin oo malaaygi xilliga aan u baahanahay oo badii aanay macnaa isticmaali karin oo malaageeday oo nagu yar yahay qaasatan inta badan malaayga waxaana looga keenaa Warshiikh ilaa iyo Cadale ilaa iyo Meeraale ilaa iyo Hawaii waxaana sababay in Warshiikh maanta gaariyaal u dirsano oo malaayna looga keeno bil xagaaya ku jirnaa oo malaay yaraa jirto malaayga aad iyo aad u yar yahay marka sidaas awgeeda u jeedaan baabuurtan malaayga keenan ayaa iskaaga mudnaa wax kale intoo hadeertaan aabada ku haana ma leh doomankeena gudaha aad iyo aad ay ugu dhib qabaan dhibka aqabada koowaad waxay tahay ayagoo maalintii isticmaalayaan liitar 10 liitar ilaa 20 liitar oo shidaal ah oo xawli badan shidaalkooda ayna haysanin oo misane meesha rabaan ayna gaari karin aqabadaha oo badda nagu haasata waxa kamid ah doomankeena aad iyo aad loo celiyaa xilliyada qaar xatay badda waana laga buriyaa waana laga kansalaa waxaana leeyahay badda ma gali kartiin inaas ma aadi kartiin anagana meelaha aan kalluumaysanayno waa meelo yar yar oo xeebaha u dhadhow adaa isdhaana meelahaas kale aadaysiin waxaana loo afduunayaa burcad badeednimaan loo xirinayaa marka saas la ajigeeda aad iyo aad ayaa macnaha ugu dhib qabnaa doomankeena ilaa wax soo saarkooda waxa lagu xalli karaa wallahi dawladda go'aan ka gaarto si kale oo hadeertaan lagu xalli kara ma leh dhaqaaleena wuxuu Ilaahayna soo siiyo si xaq baa u qaybsanaa wuxuu Ilaahayna soo siinin qof ibn aadan ka rabna ma leh